waa inaan waqtigii isaga ahaa inaan ku bedelnaa waqti qarannimo. Waa inaan isu dulqaadanaa sanadkan iyo sanadka soo socda iyo kan ku xiga iyo kan ku sii xiga kan ku sii xiga. Waa inaan dulqaad yeelanaa. Dowladnimadu ma ahan bil iyo labo iyo sanad iyo labo iyo saddex. Waxaan idinka codsanayaa in iyadoo bil Ramadaan ah aan ku ballanno inaan dowladnimada ka wada shaqayno, inaan aqbalno inaan isla xisaabtanno, inaan aqbalno in dadka Soomaaliyeed oo dalkan ku nool inaan dalkan wada leenahay, inaan aqbalno inaanay cidi ka lahayn cid kale dalkan.